madaxweynaha maamulka galmudug cabdi xasan cawaale qaydiid ayaa waxa uu maanta maamulka gobolka mudug ku wareejiyay qalab elektaroonig ah oo dhawaan ay ugu deeqday dawladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladda wareejinta ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka galmudug iyo gudoomiyaha gobolka. Madaxweynaha galmudug cabdi xasan cawaale qaydiid ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa qalabkani waxa uu ka kooban yahay, isla markaana ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka mudug. Gudoomiyaha gobolka Baraandir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Maxamuud Axmed Tarsan oo ugu soo deeqay hadiyadda halka aan galataad arkaysaan. Intaani waa sambal intoo kaloo ka badan oo baqaarka ku jirta. Waxaa ugu soo deeqay gobolka, wuxuu ugu soo deeqay hadiyaddana noogu soo dhiibay mar aan booqasho ku tagnay magaalada Muqdisho. Gobolka mudug magaaladan Kaalkacyo oo galabta ay halkan fadhiyaan gudoomiyihii gobolka mudane Aweys Cali Siciid iyo mudane Bile Bashiir Caynab. Waxaan leenahay runtii sharaf bay noo tahay inaan galabta halkan ku wareejino hadiyaddaas nala kugu soo dhiibay oo ka turjumaya xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya gobolka Baraandir iyo gobolkan mudug ka dhexeeya ayay ka turjumaysaa. Magaalada Kaalkacyo mudane Aweys iyo mudane Bile inay iga gudoomaan abaartan oo walaashooda u soo dhiibo ama walaalahood u soo dhiibeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qayb galayaasha dhammaanta. Asalaamu calaykum. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka mudug Aweys Cali Siciid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu gudoomiyey alaabtan ay ugu deeqday dawladda federaalka ee Soomaaliya, ugana mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir. Sida ay u taageereen maamulka gobolka mudug, madaxweyne waa kaa gudoona alaabtii madaxa ugu soo dhiibay gudoomiyaha Maxamuud Axmed Tarsan. Waxaan rabaa qalabkan elektaroonigga ah ayaa waxay kusoo deegaysaa xilli baahi fara badan loo qabo alaabtani. Ismaaciil Iskula Hoole, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Kaalkacyo.